السلام عليكم وانا islaami afar Soomaali fans meel kasta joogtaan waxaan leeyahay xil iyo xal wanaagsan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Arsenal News oo ku daawataan markii ugu dambeeyay laga qoray Gunners waxa soo jeedinaya barnaamijka aniga Nuuraan Shakra halkaan ay daawanaysaan waa Arsenal Soomaali fans Kieran Tierney ayaa ogolaaday qandaraas cusub oo 5 sano ah ku sii joogay Arsenal siday qootay majalada Football London. Kieran Tierney ayaa qani ku toogi doona heshiis muddo dheer ah oo maalmaha soo socda waxa la fahamsan yahay xiddigan inuu aad u qudranayo inuu sii joogo qalcadda Flamars Stadium. 24 jirkan ayaa u saftay Gunners 27 kulan oo Premier League ah xil ciyaareedkii la soo dhaafay. majalada Mirror ayaa sheegaysa in kooxaha kala Southampton iyo Watford ay saf ugu jiraan saxiixa ciyaaryahanka khadka dhexe ee Arsenal Ansley Maitland-Niles 23 jirkan qaybtii labaad ee xil ciyaareedkii 2022 ama uu ciyaarayay kooxda West Brom waxa laga yaabaa inuu heshiis rasmi ah kaga tago kooxda Arsenal xaggan dhinaca kale waxaa leeyahay kooxaha kale ah Rennes Marseille iyo Benfica ayaa xiiseynaya saxiixa William Saliba oo ka tirsan Arsenal kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa doonaysa inay xiddigan siiso fursad uu ku muujiyo qaab ciyaareedkiisa wanaagsan عليه كوحدة كبدة حقتي اللازم يدوني سحرين قد كده حي أرسنال لوكاس توريرا وأنا دوق الأوفر من جزاري أرسنال يطلبني سلبة 10 مليون سكيلو لوكاس توريرا معاك عصب ألبرتو زامبي لاكوجا صحفي جريدة بريجيم لو مقعه كريستوفر تيرور على شيء إن ألبرتو زامبي لاكوجا الشيء كسير السوق قبين دونا وحي كدن بيع مالين تأسنين dhinaca kale waxa leeyahay kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo Manchester United Arsenal ee dhamaantood xiiseynaya daafaca Sevilla ee Conte warkaas waxaa soo daabacay Diaro wararka imaanaya Portugal ayaa sheegay in Arsenal xiiseynayso weeraryahanka kooxda Eintracht Frankfurt iyo xulka Portugal Andre Silva si kastaba noqotay RB Leipzig ayaa sidoo kale xiiseynaysa xiddigan waxaa la sheegay in Frankfurt diyaar u yihiin inay xiddigan iibiyaan laakiin waa diyaar ku helayaan 34.5 milyan oo gani bartilmaameedka Arsenal ee Ozan Eduardo ayaa ka fiirsanay inuu sii joogo Celtic xagan warar isbuucii la soo dhaafay saddex maray ay sheegay in Eduardo qar ku saaray inuu ku biiro kooxda Celtic si uu la midoobo toobadiisa hore ee Brand Rodriguez si kastaba noqotay wararkii u dambeeyay ee saddex maray ayaa sheegaya inuu ka fiirsanayo inuu sii joogo xiddigan kooxda reer Scotland ee Celtic inkastoo uu kaliya u harsan yahay qandaraaskiisa 12 bilood majalada ugu weyn qaaradda Yurub ayaa daawacaya inay Arsenal dib u soo nooleynayso xiisaha ay u qabtay Jose Mourinho xiddigan ayaa lagu heli karaa 20 milyan kadib qiimihiisa oo dib u dhacay kaas oo keenay dhaawacyo isdaba joog ah xiddig soo gaaray Arsenal waxay leeyahay ka faa'iideysan or kooxda uu leeliyay Jose Mourinho ee Roma ayaa damacsan inay ugu dambeyn soo gabagabeyso xiisaha waqti dheer qaatay ee Xhaka waxayna doonaysaa inay 20 milyan miiska u saarto kooxda Arsenal waana qiimaha ay doonaysaa waana inta saaxiibayaal barnaamijkeena maanta waxaa soo jeedinaya aniga Nuuraan Shakra inta kulmin doono waxaan idin tagayaa sidaas nabadgelyo